bawada yaal ku soo dhawaada xarunta guud ee shirkadda Soo Company ee magaalada Hargeysa iyadoo si toos ah u bilaabmi doona tartanka Somaliland Apprentice ama uu micnihiisu noqonayo tartan shaqo kaasi oo guud ahaan baa barnaamijka uu ku bilaabmi doona iyadoo dadkii soo codsaday barnaamijkaasi ee 30 qof ahaa ee dhirlinka amaba khibradihii iyo xirfadihii looga baahnaa ayagu soo gudbiyey iyagu ay ku sugan yihiin xarunta guud ee magaalada Hargeysa shirkadda Soo Company. Barnaamijku waxa uu ku saabsanaan doonaa qaybtiisa koobaad ama episoodka koobaad ee barnaamijku in la kala xulo gruubyada u kala tartami doona ama gruubyada ay ku tartami doonaan iyagoo shaqooyin dhab ah loo diri doono dhammaan tartamayaasha barnaamijka gruubyadooda kala duwan. Haddaba daawadayaal, aynu wada daawano sida loo xulo iyo xarunta guud ay ku sugan yihiin maamulayaasha shirkadda Soo Company gaar ahaan xeer beegtida barnaamijku. Waa tahay daawasho wanaagsan barnaamijkaasi koobaad ee Somaliland Apprentice. waxaan ahay sales customer care manager ka shirkadda imika waxaan joogay muddo 2 sanadood oo dhowdhow ah August 2014 baan bilaabay waxaan bilaabay shirkadda iyadoon weli iibkeedii la bilaabin markaa shaqaalaynta shaqaalaha processyada manuals-ka waxaasoo dhamman diyaarin jirnay alxamdulilah markaan exactly 1 year joogay baa shirkadii la bilaabay August 1st 2015 and since then alxamdulilah magacayga waxaa la dhahdaa Mukhtaar Maxamed Cali Xirsi waxaan ka yimiyaa England berigo waxaan joogi jiray Holland imikana Soomaaliland waxaan joogaa 3 sanadood 3 sanadood waxaan ka shaqeynayay Sun Cable shaqooyin badan baan soo kala qaban jiray Sun Cable imika laakiin waxaan hayaa qaybta la dhaha qaybta deploymentka ay hoos yimaadaan metro kuwa dhulka qoda in xadhig geliya fiberka iyo kuwa guryaha iyo businesseska ku xidha in networka Sun Cable shaqooyinka kombinigeena yaalana waa inay waxyaalaha u soo bartay iyo ay isku seeyaan iyo waxay nabaan ka shaqeeyaa maana walaa kombinigeena laga bato aniga taas ayaa tahay marka maxamed adiga maxay kula tahay labada waa si wanaagsan aniga waxaan safreya si aan u qanacno inay muuqaalka iyo applicationada dib u eegno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed abaan axmed shirkadda Soo aan shaqeynayay muddo 4 sanaanka waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda gaar ahaan qaybta commercialka suuqgelinta iyo iibka horta waxaan marka hore doonaya inaan sheego aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanadkan fursadda aanu siinay dhalinyarada Soomaaliland inay kasoo qayb galaan barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inay noqoto hawl sanad kasta aan noqdo thank you.
qaybtaasi waxaa ku dhammaaday kala qaybinta saddexda gruub ee aan u kala saaraynay barnaamijka Somaliland Apprentice, iyadoo guuleystayaashii u soo gudbay barnaamijka inay ka qayb noqdaan ay saddexda gruubadooda arkaysaan ay ku dhammaystirayeen. Haddana waxaa soo bixi doona guddoomiyihii barnaamijka si uu ugu kala qaybiyo shaqooyinka dhabta ah ee loo dirayo dibaddaanin u wada bixi doona. Waa tahay halka waxaan ku sidaa bushqadaha tartamooyinka dhabta ah aad qaban doontaan. Guddoomiye Suldaan baa garabkii ku sugan, gruub kasta isaga u iman doona qof ka mid ah. Warqadda uu qaato ayaa loo akhrin doonaa, taasina waxay noqon doontaa shaqooyinka dhabta ah ee aad qaban doontaan saddexdiina gruub. Run ahaantii garsoorayaasha idinla shaqaynaya ayaa hawsha inteeda badan qabtay. Iminka markaa waxaan doonayaa inaan saddexdii gruuba laydin kala qaybiyey, gruub walba assignmentkiisi iyo taaskiisii farta laga saaro. Waxaan u yeedhayaa gruubka koowaad Yasmin. Gruubka labaad Mukhtar. Gruubka saddexaad Maxamed Ibraahim. Cafwan, waad salaaman tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Dadaal badan baa muujisan shaqada inta idin, haddana guul baa idin rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, sidaad wada arkayseenba waxaan u qaybinay saddex kooxood oo kala duwan, 30 qof ee barnaamijka Somaliland Apprentice ee shirkadda Soo Company ay ugu talagashay da'yarta tirada badan si ay u muujiyaan awooddooda iyo kartidooda. Barnaamijkani waxaynu ku soo gabagabayn doonaa qaybtaasi koowaad ee ahayd kala xulista iyo shaqooyinka dhabta ah ee loo diray. Talow, su'aasha isweydiinta le waxay noqonaysaa maxay tahay bushqadaha ay qaateen amaba shaqooyinkaasi maxay noqon doonaan? Waxaynu ku kulmi doonaa barnaamijkani barnaamijka xiga, taasi baynu ku ogaan doonaa gruubka koowaad, gruubka labaad iyo gruubka saddexaad shaqooyinka ay qaban doonaan. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan oo kale, aniga iyo shirkadda Soo Company waxaad ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku day inaad naga caawiso xulashada tartamayaashaasi adigoo qofka aad u codaynaysana like iyo share siin doono barta Facebook-ga ay ku leedahay shirkadda Soo Company. Soo